بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، الدرس قوسك كوبان ولغت المام أيوه أعياد الكفار وقفات وأحكام نواك اللي يسوق قدبية سقو دهانا عيدو ومقع الشيقية كل نصور نغنقنية أما مد سنداتها النغضة أما مد بلادها النغضة أما مد أسبوعيها النغضة وعيدا قارباء أسبوع كستبا إذن عيدة جمعها كله وأسبوع كستة عيدا قارنا وصنتك إن سعش سويدين تلو حوي يعني دتكو هدا إسكاك قصنتي قال كم حالك قادن كراه محان سلقا قادني قال كو وقف بني آدم ودين كلا هستا محا بنانين لقا قاتو محان سي بنانين إن لقا قاتو وحبنا وحي منفع كتشرو إيه شرعي قاكو بنان أقوان تمادي قاهو كلا إيه وحي اللامدة ما بنانا وحي الدين يدقن خصاب سنة إعدقار إلى ذي إن قال لك سوقات نبقى عليه الصلاة والسلام وحشيك ومددا بين فساد دونته ووحو نبقى تلمام إياه لتطبعن سننا من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو سلكوا جحر الضب لسلكتموه قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى قال فمن dadka muslimiinta ilaahay wuxuuna faray salaad kasta inaynu ku duceysano akhrino faatixada faatixada ducada ugu weynaa inuu ilaahay weydiisanayna waxa weeyaan ihdina siraat almustaqim siraat alladhina an'amta alayhim ghayr almaghdubi alayhim waladdallin ilaahay wuxuu weydiisanayna jidka qumman inuu inagu hanuuniyo شتكي النبي يدي صالحين تيدتك ونك سنة مرين إن ربي إنك إلى ليه شتك قوى اللومي إيه قوى ربي وعلي سيه حديث نوح كنت المامة قول هذا ربي وعراضي إنه يهود تهي قول هذا اللوم تهينا إنه نصارى تهي إيه دو تاسي قاعدة عام كاتهي وقفك مسلم كاهي مالين كسته شنت صلاادود او قره دوت كدو 17 قور او الهي كما غنغليو جيتك قولدا اينو مرو ايو هدان النبي و خوري عليه الصلاه والسلام كوي دين كيدين كو هري وداداي مارين تاكا تاكي ادودودو باو راعي دونتان او هداي گود مسلو گلي ما مسعغلي گلاننا وكدب گلي سام النبي و يري وعلى الهي رسول كيس يوم يهودي النصارى يعني صحابه قادن كروايه iyagoo ilaahay maalin kasta ka magan galaya jidkooda haddana in la yiraahdo jidkooda raaci doontaan waxa ilaahay rasuulkiisa uu yahuudi iyo nasaara nabigu wuxuu ku yiri faman ya kale hadiska saxiixinka ku yaala dadku waxay isweydiinayaan christmas ka in la xafladeeyo ma banaanta in la tahnadiyo ma banaanta in laga qayb qaato ma banaantahay in la dhigto ma banaantahay inta inaan ma banaanta iyo ma banaana ka waramin aan isweydiinay muxuu Christmas ku yahay. Christmas Christ waa mukhallis Nabi Ciise uga jeeda waa Savior masna oo maqtaca labaada iyana macnaheedu waa miilaad. Christmas waa miilaadul masiix aw miilaadul mukhallis خلص كي غورتو دنتي غورتو دشاي عيدها نمنكا كريستان كاهي اما مسيحيين تاهي سي بوقتو دا قران بقول يا فرتن عيدود بك بدني بقول يا فرت مال مودو سيليبريشن اسلا سمايو
afar iyo toban baa ugu waaweyn, afar iyo tobankaa toddobaa ugu sii waaweyn. Toddobada waaweyn maxaa ka mida markaa labadan had iyo goor dadku ka hadlaan ee ah Christmaska iyo Easterka. Mid waxay leeyihin waa maalintuu Ciise dhashay, midna iyagu siday qabaan waa maalintii la dilay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa ma la garanayaa horta maalintuu Ciise dhashay? Ma loo dabaaldegi karaa hadda mayso? Maalin la garanaya ma tahay? Baibalku haba yaraatee birthday-ga waxba kama sheegin Ciise. Qoliyaha qaarkood baa waxay yidhaahdaan Ciise wuxuu dhashay sida luuq ku qoran, Ciise wuxuu dhashay maalin yacni waqti ay qoladii adhiga raacday, habeenkii markay adhiga soo xareeyeen ay warka maqleen. Waxaa macruufa bay yidhaahdaan Falastiin winterka inaan habeenkii adhiga dabadda lagu haynin, winterku waa waqti dhaxaneed, markaa waqtigaasi winter ma noqon kara bay u deliishadaan. Waa halka sheekha diidaatina uu isna ka deliishado timirtii Maryan la yidhi ruux timirtu goorma bislaataa? Waxaa la yaqaanaa inay samarka bislaato, xagaaga kulaylka ku bislaataa. Maadaama timir la yidhi geedkaa timirta ruuxruuxote rutab uu ka soo daadanayo, winterka rutab ma jiro. Haddii la yidhahdo December rutab ma jiro, haddaba xaguu ka yimi? Qoraayadii hore ee qarnigii labaad iyo saddexaad ee waqtigaa Ciise loo nisbeynayo dhalashadiisa ka dambeeyey, haba yaraatee wax dhalashada Ciise la yidhahdo kama hadlin. Marka la eego kutubtoodu inta badan dhimashadiisa waxay ku sheegaan iyo crucifixion-ka ayay ka warantaa, laakiin kama waranta dhalashada in badan. Alexandria, origin of Alexandria, nin la odhan jiray oo noolaa qarnigii labaad saddexaad ayaa wuxuu ku sheegayay celebrationiska birthday-ga la yidhahda inuu yahay pagan. In loo dabaaldego maalinta dhalashadu waa diinta wasaniyiinta iyo baaganimada buu leeyahay. Waa nin masiixi ah oo qarnigii labaad ama saddexaad nool. Wuxuu leeyahay dabaaldega la sameeyo ee ku saabsiisan birthday wax la yidhaahdo waa paganiska dhaqankoodii buu leeyahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waqtiga meesha ninkaasi joogay inaan Christmas iyo wax loo dabaaldegiyo waxaasitoona ka jirin. Sida la og yahay, qarnigii labaad kristanadii noola may dabaaldegi jirin. Walidaalik baa nin qoraaya oo Clement of Alexandria, wadaad la yidhahdo, wadaadadooda ka midi, ayaa wuxuu leeyahay Ciise dhalashadiisa tawaa'ifta kooxaha kristanka kala nooc ahi waxay soo barboos kareen, waxay soo bandhigeen buu leeyahay maalmo kala gedisan. Waxyaabaha cajabta lena waxaa ka mid ah maalmaha 25-ka Diisembar marnaba kuma jirtaba, waa maalmo kale, maalmo ay kristanku isku haystaan goor muu dhashay. Clement qoraagiisa waxa uu ku tilmaamayaa qola waxay yidhaahdeen sannadkii 28-aad ee Augustus, bishii bakhal la yidhaahdo 25-keeda oo dhiganta May 20 buu dhashay bay leeyihin. Sannadkana 28 bay ka dhigeen Augustus waqtigiisiiya. Qolo kale waxay yidhaahdeen 28-kaba ma ahayne iyo waqtiga Augustus toone, waa 16-kii Tiberius waqtiga la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo waqtigiisii. Waxaana yidhaahdeen wuxuu Ciise dhashay 21-kii Abril. Qolo kale waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 15-kii Abril. Qolo kale waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 20-kii Abril. Idan waqtiyada casriga ay sheegayeen oo dhan waa Abril iyo May iyo March, wax Diisembar iyo meesha tani kuma jiraan. Waxay isku hayaan Nabi Ciise ma March buu dhashay mise Abril buu dhashay mise May buu dhashay, taariikha kala gedisan bay tilmaamayaan. Qarnigii afraad ayay soo bilaabantay oo ay caan noqotay waxaan loo yaqaano 25-ka Diisembar iyo 6 Juun ee 6
jenuwariyaa la sheego kiniisada kristanku qarna 25-ka ay u dabaaldegaan orthodox waa katholiga iyo wixii raacsiisana ka dambeeya orthodoxkuna waxay u dabaaldegaan 6 January sida daraadeed kiniisada barigu January 6 bay dabaaldegaan kiniisada galbeedkuna 25-ka ay dabaaldegaan January 6 waxay kala ku beegan tahay يوم التعميد ما أنت يا تكوين يا أنا إلين عيسى بيه اللي قال يلا قصوا صار وتعميد كل لوسة ما يبكو بيجنتي مركا شان يلا عطن ك ديسمبر لقى صوب بلابا إلى لحد جانوري اللي بيجي طبعا كام مال موت بقار بعد بلد جوضة سيدا كتي من مركا هدي إنه لأن أي تاريخ دي هرا لغوا هي ما له تودا شيء قرايا دي هرا كوي قرآن وحي شيء جيان إن يا ما أبريل هيد أما مايا هيد أما مارش هيد حقيقة ما هذا ديسمبر تاني جينا وريدة تاني لابد ثيوري بحجرة وهي قرآن لابد ثيوري مدباء آدو عانصن كآتك وعانصن يوحو شيقيا شاني اللي باتك ديسمبر ديلنا وياشي اسكندنيفيا كون نولان شري وحي ودى بالتك شرين وحي يولك اللي راضو جرمالك إيا كواسنا وحي ودى بالتك شرين ساتان ليا وحي راضو إلها عد عادة هي إلها بيرها بلود بلدك شري قال أنا وإلها بيرت God of Agriculture قال أنا وإلها عد عادة أما سع عد عادة لود بلدك يين صار نقطه ووقت جي 25 ديسمبر ووقت جي غيبها سيمدوا وقلنا مالته يراتيها بين قبته مركب وح لو يدي سنة يين صار نقطه عد عادة kasi wasi yari ugu badan waxa ilaayno hadda maalin gaaleed bay ahayde wadaadadii hore kristankana waba ku waa maagay celebration iska birthday go dhane maxay ku wanda baa aqbalay waxa ilaadan waxa loo aqbalay maalmihi markay kristanka qaateen bay dhahdeen war maalmahoodii ay dabaaldegi jireen an maalinta bedelu noonana waa maalintii ciisa dhashay oo shaqo kristanaan samayno halkii ay shaqada sanamka la caabudo ama adeeda la caabudo ay wadeen أن كبدل عبادات مسيحية بين هذه. قرأ ذلك لنا وحي لايهين. ما يبش ماي أما مارش أما مال مهنا نشيا جينا. مثلا شريعة الله بعطنك مارش. وحكم بيجي بين لايهين. مالنتي يوم تبشير كمالنتي إلى هذا. يوم عيد البشارة. مالنتي جبريل. ومريا نقول بشاريي إن الملصين أيه. waxay raahdan maalinta ila iyo December marka la xisaabiyo waxa u dhaxaysa 9 bilood marka wuxuu baan u qiimeeyay maalintii Jibriil u yimid baa inta ahayd haduu birthday haduu si caadi ah u dhashay inuu December dhalan karo si yariga qolada theology-ga sheega laakiin inta badan ka caanka maaha lixdan isku hayaan 25 January iyo 5 ديسمبر بام 6 جانورينا وحي قلنا حيسا مالمها يكون مرنسي وآه مسيكي سابر البودة شيء مسيكي 25 مارش بودة شيء إسلام مركانا كروسيفيكشن كا يعيد البشارو أنونسيشن كو واسكو وقت أي يقو قبان مالتي لو بشاري إسلام مالتا سالة ديلي إسلام مالتا صور قلي دباتنا وقت كم بودة شيء صاد وضوب waxaan leenahay ciise goor u dhashay cid garan mayso waddan goor u dhashay cid garan in maxaa loo dabaal degaya waxyaaba ajabta oo waxa kamida ee ciise ku saabsan qarnigii 9aad خلال القرن التاسع عشر أنا دام وحب لا ما يبروتسن كقيبة كم يدولة وبدع كتلق صمستي سيدا دراد ديوين المال تعالى دبال دقي كنيسة كاثوليك أبا الردي دا يوسيت ربا دي سي دقا الله دي انجريس كده حمر اي وقت جاء اي چيرين وحالا ممنوعي إن لدبال دقا مال تاس اسكوتلاند كون لحبوا لي أفرت أن كيسيدي لا ممنوعي
1958 kii dhawaa baa la soo celiyey in December 25 dib loo dabaaldegi karo. Waddanka Maraykan mustawtanaadka Protestantiska radicalka haysan jireen 1659 iyo 1681 sida Boston iyo wixii la mid ah mamnuuc bay ahayd in 25-ka December la dabaaldego. waxaanay u arkayeen inay tahay caado Ingiriis oo fool xun. taariikhda markaynu dib ugu noqonno markaas masiixiyiintii noolaa waqtiyadaasi waxay u arkayeen inay tahay caado wathaniya oo aanay bannaanayn in la dabaaldego. waxa cajiiba markaa maharajaan kaatoliku ay sameeyaan waxa ku saabsan oo dhan qolyaha kale waxay u qabaan in aanay bannaanayn. dhan kale markaan ka eegno waxyaabaha la sameeyo oo ah maalan in wax la bixiyo, waxbixintani xaggay ka timi? waxbixintani waxay ka timi imbaratooriyadii Romaniska ka horreysay tan December, maadaama ay cibaadaadkooda samayn jireen waqtigaasay waxbixin jireen. kiniisadda kaatoliki waageedii hore mamnuuc bay ka dhigteen waqtigaas sadaqaadka la bixiyo. 25 December iyo waxa kale wax la bixiyo. beri dambe alquruun alwasitaya ayay ogolaadeen. intii hore waxay lahaayeen waa caado wathaniya ayaan la bixinin. waxaa kaloo jira wadaad kristano arminian oo nicola la odhan jiray, nicola ayaa berigii dambe quruun alwasita middle age markii la joogay ayuu habeenkii sadaqayntu la gudo ayuu dadka siin jiray. mar dambe oo qarnigii 19-aad baa nin shaacir oo Maraykani gabiyey, dabeetana isagaa gabayga ku sameeyey ninkan maryaha cascas sita ee gadhka cada leh ee maryaha cadcada leh ee bahasha yar ee ghazaaladu maxaa la yidhaahdaa deeradu ay jiidaysay ee caruurta intuu wax u qaybiya habeenkii meesha ka soo ridaa. gabiyaha Maraykan baa waa dambe samaystay. idan caado jirta maaha. geedkan kristanka ee la taago waa geedkii wathaniyiinta Jarmalku ay taagi jireen. idan caadaadka meesha lagu samaynayo dhammi waa caado kuwii wathaniyiinta ee diinlaawayaashii hore ay samayn jireen. haddaba qoladii kristanka ahayd waxay leeyihiin hore wax bannaan maaha. hadduu kristanku halkaa ka taagan yahay, innagu markaa inaynu dabaal degnaa oo kristmasnimo u dabaal degnaa ma bannaanta? su-aashu waa taas. inaynu innagoo muslimi dabaal degno oo u dabaal degno ciid wathaniya oo wadaadadii kristanka qaybo badan oo ka mida ay leeyihin waa ciid wathaniya, ciid xataa ciise dhashay maaha, oo si kale haddaynu u nidhaahno been abuura waan ahayn maalintii ciise dhashay siday u badan yihiin warka ay qorayaan, maxaa loo dabaal degayaa markaa? ma waxaad dabaal degaysaa maalin ay qaar intay been abuureen oo bidco agtooda ka ah, haddana ay leeyihiin ilaah baa dhashay, iyadoo ilaahay leeyahay waqaaluu ittakhadha arraxmaanu walada laqad ji'tum shay'an idda takaadu as-samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ardu wa takhirru al-jibaalu hadda an da'u lirrahmaani walada wa maa yanbaghi lirrahmaani an yattakhidha walada. xadiidka saxiixaana uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa wuxuu yidhi aadanuhu ina aadan wuu icaayaa waanu ibeeniyaa, wuu icaayaayo wuxuu leeyahay inan buu dhalay anigoo ah, buu ilaahay leeyahay allaahu alaxadu samad waxna dhalin layna dhalin, waa ibeeniyaa oo wuxuu leeyahay soo celin maayo iyadoon abuurkii hore abuurka dambe igaga adkay. haddaba ayuha alaxiba, sharci ahaan markaan eegno ciidda waxa la yidhaahdaa waxay ka mid yihiin cibaadaadka ku jirta sida manaasigta kale, qiblada, salaada, soonka iyo wixii la mid a. ilaahayna wuxuu qur-aanku leeyay likulli minkum likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuu, cid walba wakhti ayaanu u samaynay ay cibaadadooda la yimaadaan. likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. حنا إلهي القرآن كقوله والذين لا يشهدون الزور كوا أن
xaadiraynin zuurka. Mufasiriin badan baa waxay ku fasireen inay tahay ciidaha mushrikiinta. laa yashhaduuna bizuur haddii la yidhaha waa kuwaan markhaati beenaa laa sheegaynin, laakiin maadaama anba lagu gudbin bay leeyihin, waxay tilmaamaysaa inay tahay kuwa aan xaadirayna ka qaybgalaynin ciid gaaleed ah. ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa markuu yimi wuxuu arkay carabtii oo ciidaysa, waa maxay bay yidhi. waxay yidhaahdeen waa ciid aanu jaahiliyadeedii ciidi jirnay ansaartii. wuxuu ku yidhi ilaahay wuxuu idinku bedelay mid idinka khayr badan, ciid aladxaa iyo ciid alfitri baa laydinku bedelay. caaisha waxay leedahay guriga ayuu soo galay abubakar ayaa noo soo galay iyadoo laba jaariyadood heesayaan ciidii ciidala muslimiinta. walaysataa bimuqaniyatayn bay leeyihin, laba heesana may ahayn. horta erayga hees markaa maqashaan inta badan dadka waxaa ku soo dhacaya muusigii iyo waxaan la tumayo iyo boodboodka in waxaan hees taa lama yidhaahdo. af soomaali hees haddaad maqasho waxaa la yidhaha hees tii xoolaha lagu raaci jiray, tii ceelka lagaga waraabin jiray, tii haanta lagu luli jiray, tii ilmaha yar loogu heesi jiray. hees af soomaaliga kuma jirto wax muusig la yidhaahda. muusigga gaalku la socda bigilkii ugu horreeya la tumo, hindidii la socotay ingiriiska wadatay, cuudkii ugu horreeya la garaacana, kuwii cadan ka yimi baa la yimi. dhaqan soomaaliyeed ma aha wax la tumaa. haddii laga maarmi waayo qolaa durbaan haysatay, haddii laga maarmi waayo. laakiin kuma jiro dhaqanka soomaalida waxaan la yidhaahdo. idan haddaad hees maqasho, midhaha la tirinaya laga warramaya af soomaaliga, midho wasni leh oo noocaasaa laga warramaya. caaisha waxay leedahay markaa labada hablood mana ahayn kuwa heesa. abubakar baa wuxuu yidhi abimazmuurin, sida rawaayadda muslim tilmaamayso, rawaayadda bukhaarina mazaamiir bay sheegaysaa, abimazmuuri shayطaani fii beyti rasuuli illahi sal allahu alayh waalih wasalam. ma mizmaar shayطaan baa gurigii nebi maxamed jooga. wuxuu nebigu ku yidhi markaa maalin ciideedna waa ahayd, ya abubakar ina likulli qowmin ciida wahaada ciiduna. idan muslimiintu laba maalmood ay farxaan oo hees qaataan oo ba u bannaan waa labada ciidood. ama waxaa ka soo hadha ina likulli qowmin ciida wahaada ciiduna buu nebigu yidhi. cid weliba ciid bay leedahay, maalin ay faraxdo boodboodo bay leedahay, annaga ciidda iyadu waa tan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yidhi wahaadaa ciiduna, waxay sheegaysaa ta kale inaanay ciid u ahayn muslimiinta. xadiidkii hore aan tilmaamayneyna wuxuu nebigu tilmaamayay ina allaha qad abdalakum bihima khayra minhuma, waar ciidaha dadka kale kuwa ka khayr badan ayaa ilaahay idinku bedelay. in laga qayb gala daaye in baa nebiga u yimi, wuxuu yidhi waxaan ku nadiray buwaana meesha la yidhaahdo inaan geel ku qalo. markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi hal fiiha awathanun min awthaani aljaahiliya yucbad, sanam sanamadii jaahiliyadoo la caabudi jiray miyaa ku yaallay. qaaluu laa maya bay yidhaahdeen. fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim buu nebigu yidhi, haddaama waxay ahayd meelay ku ciidaan. markaasaa la yidhi laa maya, haddaanay labadaa midna ahayn buu nebigu yidhi nadirgaaga oofi. su-aasha isweydiinta le waxay tahay haddii watan jaahiliya uu meesha ku oli jiray lagu ciidi maayo, krismasku watan jaahiliya uu ahaan jiray. waa mar labaad, hadday ciid jaahiliyeed ahayd la samayn maayo, krismaskuna ciid jaahiliyeed buu ahaa. ciid dadka aan ilaahay rumaysnayna rumaysan awthaanta ciiddoodii bay ahayd. kristanku way kaga daydeenuna way la qaateen. idan waa bidca ay kristankuna soo kordhiyeen, fi shariicana kuma bannaana. saa daraaddeed culammada muslimiinta waxay ku tilmaamayaan inaanay marnaba u bannaanayn dadka muslimiinta ah ciidaha diimaha kale inay ka qayb galaan.
kirismasku imaa ciid kiristan inuu noqdo, hadduu noqon waayana ciid wathani buu noqday. Kuwaan ilaahay caabudina wathaniyiina oo iskandinavianka iyo jarmalka iyo aalihada kale caabudi jiray ciiddoodii, ama ciiddii kuwii kristanka noqday ee nasaara, labada ciidood midna ma bannaana diin ahaan inaynu ka qayb galno. ciid wathanina ma bannaana, ciid kristanna ma bannaana. saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixayn ku yaalla, naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, annagaa ah kuwii dambeeyey xagga waqtiga marka laga eego, horeeya maalinta qiyaama oo jannada ugu horgelaya xagga manzilada marka laga eego. bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina wa utiinahu min bacdi, hase yeeshee buu nebigu leeyay iyaga kitaabka hortaayaa la siiyey, annagana kadib baana la siiyey. fa haadaa yowmuhum aladii farada allahu calayhim fakhtalafuu fiih, waa jumcada buu nebigu leeyay ciiddoodii la siiyey isku khilaafeen ee garan waayeen. sabti iyo axadi toona may ahayne, jimcun baa ciida buu nebigu leeyay. ilaahay baana nagu hanuuniyey. fannaasu lanaa fiihi tabaca, dadku annaga ayay khadam iyo tabac noogu yihiin oo nagu daba socdaan buu nebigu leeyay. alyahuudu gadan wanasaara bacda gadin, idan inaynu iyaga tabac noqonaa ma bannaana. jumcada ciid inoo ah, sabti inoo ma aha. ciid aladxa iyo ciid alfitri baa ciid inoo ah, kuwooda kale ciid inoo ma aha. sidaa awgeed ayuha alaxiba, gaala isjeclaysiintan iyo gaala ku dayashada tani diinta kuma bannaana. laa yattakhidu almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min allahi fi shay ila an tattaquu minhum tuqaa. waxaanu nebigu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, ninka dad isu ekaysiiya ee isugu ekaysiiya wax diinta aan ku bannaanayn, wax iyagu caan ku yihiin, krismas iyagaaba leh, krist baabay u bixinayaan, saad uga qayb gashaa, waa diin. saad diin kale ciiddeed u ciiddaa, waa cibaada. saad cibaada diin kale u samaysaa. sidaa awgeed ayuha alaxiba, nebigu wuxuu leeyahay khaalifu lmushrikiin, war mushrikiinta khilaafa, waa caqiidada iyo diinta iyo shareecada iyo ku khilaafa. acyaaddu waxay ka mid tahay waxa laysku khilaafsan yihi. wuxuu nebigu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyaakum wa muxdithaati alumuur, war waxaan idinka digayaa bidcaa cusubay yimaada. fa ina sharu alumuuri muxdathaatuha, bidca yimaada, kuwa waxa ugu sharka badan leh muxdadka waxa ahi bidca ka mid ah. wa kullu muxdathati bidca, bidca kastaana muxdath shay kastoo lasoo darriyeyna waa bidco. haddii bidcada muslimku soo darreeyey xadiidka uu ka digayo, bidcada kristanku keenay ka waran. ilaan 25 December waa bidca masiixiya, waa awthaantay kasoo naqliyeen, waa ibtidaac iyagu la yimaadeen. bidca muslim baan lagu ogolayn ama bidca kristan baa markaa lagu ogolaanaya? waxa aad gariib u ah marka dadka muslimiintaasa isagaga darsameen maxaa xalaala iyo maxaa xaaraana. waxaa la mid a ciidaha kan New Year baa la mid a sanadka cusub. sanadkan cusub ee January la sheegayo, ugu horeyn Julius waqtigiisii baa loo dabaaldegay. waqtiga ugu horeeya waa 45 BC ee loo dabaaldego. waqtiyadii dhexe looma dabaaldegi jirin, waqti dambe dib loo soo celiyey. kaalendarkani waa kaalendar Roman ah, kaalendar Roman ah. Romanisku waa wathaniyiintii hore, Juliusna waa boqorkoodii, waa ninka bishan July la yidhaahdo isku magacaabay, boqorkii isaga ka dambeeyeyna Augustus, bisha August la yidhaahdo isku magacaabay. bilaha kale qaybo ka midina waa ilaahiye magacyadood. March waa ilaah dagaalka, ilaahu lxarbi bay March yidhaahdaan.
waa ilaahiye magacyadood. qaybaha dambana waa tiro: September, October, November, December, Seb waa bishii toddobaad, Oct waa bishii sideedaad, Nov waa bishii sagaalaad, Des inagan desi maliya waxaa sheegna waa bishii tobnaad. oo haddaa maxaa 12 ka dhigay? Maxay iswada weydaariyey? boqoradan bay iswada weydaariyey. Julius baa 76 maalmood xagga hore kaga daray, oo January February ku soo darsaday. kadib Gregory boobkii la odhan jiray ayaa Julius waqtigiisii bish sanadka waxaa la xisaabin jiray 356 iyo 0.24. waxaa la ogaaday in xisaabtaas ay qaldantay. qaladkaasi wuxuu keenayaa sanadkiiba dhowr minit 12 minute inay soo baxaan, oo equinoxka marka la xisaabiyo solar systemka inuu qaldan yahay. saa daraaddeed ayay waxay yidhaahdeen hadda waxay xisaabiyeen inay 356 iyo 0.25. 1582 markii la marayay ayuunbaaba 10 maalmood hore loo soo guuray. bishu iyadoo 4 baa la yidhi may saaka waa 14 Oktoobar. khamiis waa bishu 4 tahay. jimcihii ku xigay ayuunbaa la yidhi waa khamiistani waxa weeyaan waa khamiistii 14aad bay ahayd. maalinta ku xigtaana 15 bay noqonaysaa. ingiriiska diiday 200 sannadood in ku dhadhow buu diidanaa ingiriisku. 1752 meelahaasi ayuusana iska aqbalay. markaa isaga waqtigiiba uu ku sii kordhayo 12 maalmood buu isagu guuray meelahaasi. cala kulli xaal, waxa ay gaala walaaqday hore iyo dib u guurtay ee sanamadeed iyo waxeeda u baxsatay, maxaa dowladda baaldegaysa adiga kaaga xidhan? maxaa ciid ka dhigay? habay yaraatee ciidahaasi wax ay shareecada islaamiga meel kaga leeyihiin ma jiro. su-aasha isweydiinta leh markaa waxay tahay, waxaan oo dhan fikradda ka dambaysaa, ilaahay wuxuu qur-aanka inagu leeyahay alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. war diinta waan idiin dhammaystiray baa ilaahayna leeyahay. muslimiintii dhibta naqabsatay waxa weeyaan multicultural society markay la noolaadeen, bulsho noocyo tiro badan isugu jirto, diimo badan haysta, may kala garanin waxay qaadan lahaayeen iyo waxay ka tegi lahaayeen ee wax walba way iska qaateen. waxyaaba dadka aynu la wadaagi karnaa jira, si ay culimmada qaar badani qabaan. matalan ninka gaalka ah haddii ilmo u dhasho waa la tahniyadeyn karaa, dhib maaha. waqhti aan ahayn krismasyadiina waxa kan waa la siin karaa, waxaa la yidhaahdaa hadiyad oo hadaaya waa laga qaadan karaa. ama tahniyadda ku saabsiisan ciidaha, ilaahaagii inuu dhashaan kuugu tahniyadaynaya dee ma banaana. krismas day inaad ku tahniyadaysaa ma banaana, ma banaana wax macsiya uu ku jira inaad ku tahniyadayso. idan tahniyaadka la samaynayo ayaamaha wasaniga ama ayaamaha diimaha kale ee haystaan kristan yuhuud waxay doontaa ha ahaato ma banaana. laa hadiyad bixinteedaan banaanayn, walaa tahniyadeedaan banaanayn sida jamaahiir alculamaa u badan yihiin, walaa ku dhaqankeedaan banaanayn. dhaqamada iyo diimuhu waa inay kala soconaadaan, waa inaad dhaqan gaaleed ka mid noqonin. qof muslimaa tahay mumayiz bini aadamku wuu isgumaystaa, laakiin waa inaad xor ahaataa oo diintaada aad xor ugu ahaataa. waxaan ku soo koobayaa waqtigu uu kooban yahay, waa inaynu kala garannaa maxaan qaadan karnaa oo dadka kale ka qaadan karnaa iyo maxaynan ka qaadan karin. dadku waxa anfacalay imika kama qaato. maalan sinesisku anfac buu leeyahay, way yaryin dadka inta ka barata, laakiin inta dhafoorada xiirata ama surwaalka daldalooshata ama feedhaha qaawisata ama buruuka soo xidhata ama kaba dhaadhe, inta xumaha kaga daya waa xumuhu fududyahay, saa loo qaataa. xumuhu waxba waqti badan uma baahna, caawaad intaba samayn karaysa.
ama waxa qiimaha leh waxay u baahan yihiin waqti iyo juhdi iyo dhidid. Idan wixii la yidhi ka qaatana kama qaadanno, wixii laynaydhaha ka qaadaninana waynu ka qaadannaa. Waa caqli foorarka muslimiinta ku dhacay. Wixii la yidhi soo qaatana waa diideen, wixii laydhaha ka qaadaninana way ka qaadanayaan. Idan ayuhal axiba, waxaan ku soo koobayaa un maalmahan ay ama wathaniinnimo ha ku salaysnaadaan ama diimo kale ha ku salaysnaadaan, maalmo muslim iyo diin islaam ku salaysan maaha. Sidaa awgeed in laga qayb galo sinaba uma bannaana. Sala allahuma calaa muxamedin wa ala alihi wasaxbihi wasalam.